ور سياسات كرنشا يهيم لقرن يا مانتا حفظ بلارو كرد عدي مغالي ده هرقيسا وحي لبدا ور سياسات كو غارين هشي سال بلارن مناسبة دانا لبدا ور سياسات هشيس كو غارين وحاك سوقيب غلي تاغيريا شال لبدا ور سياسات بلشد قيبه ده كلادوان سياسين اقو يهان دالن يارو هوين يمرت شرف قيمة بدان وحانا هادا لدي مناسبة دانا لغي چهدي يهي لبدا ور سياسات كو هشيين ايو دعدي سيدان حافظ من دقمه وحن عصر لها إن خف ولي بد دقمده وكيمي وكسو تهدو محمد موغي محاكو شاي كوالبور تهدو تها نغطو إنو كل نغطو إنو كفو رو حفيس إنو داتك وعي جلين جليو إنو رجو كو عبورو إنو رجو كو عبورو داتك إنا إنا فريسانين لينك محيقو وينو وضلينا هاي وحن مر لبات يمرتد حاضو مهن نقيا قدوميها فكر كعسوب ليمي عبد اللهي وآدي آدهنتي لساقنا أهن داليارا وأقوميهنا حسبيهنا إن بدن كسو تري سياسة سومالي لان فهنسن تذكر نوحبو بهايهن داليارا ذا المركة عرقتي برنامج سياسة ذاتك أرور كالرجو مركة عرقين سفي عنو اللوحين وتدو ينكيس الله أبوري markay arkeen xaaladda siyaasadeed ee dalka ka taagan markay arkeen 20kii sanadood ee demokraasiyashan keenu socday sida ay wax yihiin markay arimo badan isu geeyeen waxay go'aansadeen oo ay ku qanceen inay ka mid noqdaan urur siyaasadeed ka cusub ee rajo waxaanu ka wada shaqayn doonaa in aanu bulshadeena la hor iman doono mabaadi farxad iyo rajaba gelisa taas oo ka fog loolanka aan mabda' lahayn ee maanta siyaasadeena aynu ku aragno iyo faham la'aanta muuqata ee aynu ka haysano dawladnimada waxaan rajaynayaa in uu rajo ama urur siyaasadeed ka rajo iba fur uu noqdo urur siyaasadeed oo mabaadi ku loolama hadaanu nahay hirin qarannimo waxaan go'aansanay inaanu urinta siyaasadda dalka aanu ka mid noqono oo runtii aanan dhibana aanu u ahaan siyaasiyiin aan mabaadi iyo afkaar ay ku kala duwan yihiin oo dalkan ay ku maamulayaan aanay jirin marka laga reebo qabyaalad nin jeclaysi iyo waxyaalo aan geedka gaarsiisnayn hadaanu hirin qarannimo nahay waxaanu aragnay in xisbiya loo furtay amba urwa loo furtay keliya tan in xilka dalka la gaadho inkastaa la dhaado waa markaygii oo intaa wax dhaafsiisanay ayna meesha jirin oo ka dhigeen tukaan uu qof leeyahay uu qofku doonana uu soo gelinayo qofku doonana uu ka saarayo waxaanu rajaynaynaa inuu ururka rajo oo runtii taas isbeddel weyn uu ka muujin doono maaragtay isu soo bandhigin dantii guud iyo wixii maaragtay waddanku anfacayay haddaan la isu soo bandhigin waxa weeyaan la heli maayo muwaafaqo muwaafaqadu waxay ku jirtaa in loo soo jiitamo waqti badan la siiyo oo maaragtay la isku dhabato oo maaragtay loo wada joogo ayay ku jirtaa marka maanta waxaan leeyahay aad iyo aad ayay xafladani u qurux badan tahay ururka hiil qaranna waxa weeye waa hiil qaran magaciisiiba ilaahay barakeeyay oo ka tarjumay maadaama ay rajo ku soo biireen oo ay rajo garab istaageen idinka ilaahay baa idin garab istaagaya waxaan rajaynayaa oo kale in kuwo kale iguna saas kale u iman doonaan ururkanna runtii urur degdegaya maaha sidaasuu ku wanaagsan yahay wax walba deganaanshiyaha iyo xasiloonnada in laysla sugo soomaaliland oo dhanina wada aragto maaragtay fikirka rag iyo dumarba oo haweenka dhallinyarada odayaasha waxgaradka dhaqanka rajo anigoo fursad uga faa'iidaysanaya anigoo ka mid ah xubnaha rajo waxaan aada u soo dhoweynayaa saaxiibadayda qaaliga hilin qaran oo aadaanu saaxiibo u nahay waa dad aqoonyahana waa dad dhallinyar ah awoodda qarsoonna waxay ku jirtaa dhallinyarada
marka waxaan leeyahay dal kasta hantida kaliya ee uu leeyahay waa dhalinyaradiisa hadii uu dhalinyaradiisa uga faa'iideysto sidii loogu talagalay waa hubaal in dalkaasi ama waddankaasi barwaaqo sooran iyo hodan uu ku tallaabsan doono sidee baa lagu helayaa hoggaan wanaagsan hoggaan wanaagsan waxaa lagu helayaa in la helo cadaalad saxa cadaaladdaas ay keenayso hoggaanka hoggaankaasa wuxuu samaynayaa qorshe tusisa halka la doonayo in la higsado oo ah hilin qarannimo waxa weeye hadal ahaan ma bulsho inta aan maanta caawa ka leeyahay waxa weeye waxaan idin leeyahay tani waa rajo rajo u dhalatay ummadda weeye waxaynu ku kasban karaynaa shacabka waxa la ysku haystana waa shacabka horta in la fahmo taasaa muhiima waxa la ysku haystaa waa shacabka shacabka sideebaa macnihii rajada looga dhaadhicin karayaa waa in la tusaa hadafka koowaad inay tahay inaynu gaadhno qarannimo markaynu u jeexno ujeeddada ugu horeyse la tuso qofka ku raacaya wuxuu kugu raacaya uu garanaya ururada hadda jirana dee wax haba yaraatee wax macnihii ay hayaan oonan ahayn aniguunbaa kaaga kacaya kursiga mooyaane wax kale ma hayaan marka inaynu dadka ka dhaadhicinno qarannimada waxaynu ku gaari karaynaa cadaalad cadaaladdaana waxay keenaysaa hoggaan wanaagsan inaynu dadka kaga dhaadhicinno qof walbo naga mid ah waa ujeeddada caawa uu halkan u joogo rajooyin badan baa la sharaxay hilin qaran waa la sharaxay waxa lagu heshiiyey waa laynoo akhriyey taa meel baan ku tirinaynaa waxaan uu doonayaa hal qodob oo keliya oo ah war maanta somalilan marba meel bay soo maraysa maalinba nin baa dhaaminaya ama maalin walba qof baa hoggaankeeda qabanayay ilaa lixdankii halgankii loo dagaalamayay wa ogtiinoo mujaahidiin badan baa ku dhintay qaar waa u gaajoodeen ilaa aynu gaadhnay halgankii ilaa aynu xorriyaddii aynu hellay mar labaad bay haddana xorriyaddii naga hallowday intii markii hore inaga dhibatay in ka badan oo ka khibrad badan ayaa haddana aynu ku weynay maantana in kale oo fiican ayaa aynu aragnaa oo markaa soddonkaas sano ina soo waday waxaan u baahannahay haddaynu dhallinyarada maanta jooga anigu message-kaygu wuxuu ku jaahaysan yahay dhallinyarada maanta jooga waxaan leeyahay rag iyo dumarba soddon sano somalilan haddii ay mujaahidiin iyo intii ilaa lixdankii shaqaynaysa aa u xidhnayd maanta waxaanu haysannaa jaanis somalilanna waxay u baahan tahay muruqeenna maskaxdeenna aqoonteenna research-keenna taladeenna ayaa loo baahanya baan leeyahay waynu wada ognahayo somalilan dalcad bay ka baxaysaa dalcadda ay ka baxaysa bartamihii bay taagan tahay geer culus baa haysta waa aragtaa siyaasiyiinteenna maanta kursiga doonaya in badan oo ka mida reer iyo qolo iyo qabiil ayay ku ololaynayaan waxaan u baahannahay haddaynu dhallinyaro somalilan soddon sano kadib meeshii ay qabanaysay inaynu innagu waddadii jeexno oo aynu innagoo ku salaynayna aqoonteenna iyo intellectualka meeshaan isugu keennay in aynu maanta waddadii jaanis baynu haysanaayo toban sano aynu sugaynayo maanta tobankii buuxsamayo jaanis ba ayna soo aynu helaye inaynu maanta aynu himiladaha aynu qaadanno hoggaan kara aynu qabanno ayaan marka hore soo jeedin lahaa waxaan u baahannahay waxay soomaalidu ku mahmaadaa maxay aan lix ninoo isku talaay colo way fuliyaan maxay odhan jireen ceella way biyeen soo maayn maanta haddii inteennaasi oo dhallinyaraa oo rag iyo dumarba isu jiraa haddaynu dalkeenna u fekerno waxaanu gaadhi karnaa meeshaynu innagu doonayno inaynu gaadhsiinno dhammaan taageerayaasha madaxda milgaha leh ee ururka hilin qaran ee soo abaabulay xafladdan quruxda badan ee nagu casuumay si aynu caawa u buddhigno midow taariikhdiisu ay Soomaalilan ku cusub tahay urur aan ururnimadii ku dhawaaqin
in urur kale oo isaguna u halgamayay in dadkan iyo dalkan ay meel gaaraan ay midoobaan iyagoo aan lagu dhawaaqin. Runtii waa taariikh cusub weeye, waa wax ku dayasho u baahan weeye, waa arrin muujinaya inuu isbeddel jiro, isbeddelkaasina uu khayr badan wado. Waxaan ognahay inaynu maanta joogno Soomaaliland oo 30 jir. Waxaynu ka fakarinaynaa rajo loo abuurayna waxa weeye 30 sano kadib Soomaaliland siday u ekaanaysaa. Hadalku runtu kama bogsado. Habluhu waa xoogga ugu weyn ee Soomaaliland ay sugayso. Markaas aan u dhageysta. Waxa weeye Soomaaliland markaynu ka hadlayno serious meel adag baynu taaganahay, oon ciyaarna ahayn, xaflad ahayn, kaftana aan runtii ahayn. Meel u baahan inaynu guntiga dhiisha isaga dhigno bay taagan tahay. Meel u baahan in haldoorka aanu ognahay ee caqliga u saxiibka ah, ee amaanada u saxiibka ah, ee kartida leh, ee laga xaaraantimeeyey inuu platform helo uu ku hadlo ama uu wax ku qabto inaynu soo saarno bulshada horkeenno ayay Soomaaliland u baahan tahay maanta. Si aynu taa walaalayaal u gaadhno marxaladan taariikhiga ee qaranka uu marayo waynu ka faa'iideysanaynaa. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood ku helaya adeega eDahab ee mobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.